السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال ميل كاسته وعد كلا ساعتان تيفيقا عالميقا جبوتي كسور دواد وروحي دالكا يدبادا نغسو غاري واركانا قدبادا وقدار كارون ايا نكوب لا بينا أردت دكسيو دا بحيث سرى يكوى فرتمادا قعانتا يا كلامي وحبرا شدا وزيرك تمرتا يا بوغضي حرونتا تمرتا هودا يدقان كالاق عسال خبيرا دا عافماتكا هيا دا عافماتكا دونكا يا كدقى جيرمس كحصوبة اللغمة قعبو مي kuwaasi waxay yihiin qodobada warka tibinta tooska tibiga caalamiga Djibouti imikana waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo faafasan in ka badan 320,000 oo arday ah oo kuwa dugsiyada dhexe sare iyo kuwa farsamada gacanta ayaa wax maanta ku laameen dugsiyada waxbarasho wasiirka waxbarashada qaranka iyo toobarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo horka cayoofti ballaaran oo ah mas'uuliyiinta wasaaraddaas waxbarashada qaranka iyo toobarka xirfadaha ayaa waxay gaarin qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ardaydu ay ku laameen wasiirka waxbarashada qaranka iyo toobarka xirfadaha ayaa waxa uu booqday dugsiyada sare ee kala ah liseega Pika 12 waxaana halkaas u kurgalay nidaamka loo dhigay soo dhaweynta ardayda ku laamatay waxbarashada sidoo kale wasiirka waxbarashada qaranka iyo toobarka xirfadu waxa uu gaaray dugsiga hodan 4 liseega Djibouti iyo sidoo kale xarunta toobarka xirfadaha ee degmada Balbala ee logistic transitka lagu barto sanad kan markale wasaaradda waxbarashada qaranka iyo toobarka xirfadu waxay mudnaan gaar ah siisay daryeelka talaabooyinka qaran ee kordhinta cudurka dilaaga COVID-19 iyadoo dugsiyada waxbarashada dhammaantood la gaarsiiyay qalabka kordhinta faafidda caabuqa COVID-19 si looga hortago halista baahi caabuqaasi COVID-19 wasiirka waxbarashada qaranka iyo toobarka xirfadaha intii uu ku jiray kormeerka guud ee ku soo maray dugsiyadaasi waxbarasho ee sare ee ardayda ay ku laameen ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiinta kuwaas oo kala hadlay inay ka shaqeeyaan kaaligelinta waxbarashada iyo inay u hoggaansamaan tallaabooyinka wasaaradda waxbarashada qaranka toobarka xirfaduhu ay ugu talagashay sanadka cusub ee 2022 oo ah in la xoojiyo waxbarashada asaasiga iyo in kor loo qaado dhammaan manhajyada waxbarasho ee dalka si loo gaaro hindisaha qaran ee ku aadan horumarinta waxbarashada. Madaxa xarunta tababarka degmada Balbala warbaahinta wareysiga ayaa waxa uu inooga warramay bilowga sanadka cusub ee 2022. Hadaladiisa waxaa ka mid ah ardaydii maaragtaan ay maxaa ku raay dugsiga ka dhiganeysay qaybihii kala duwanaa aan ilaahday kuwa maaragtaan ay premierka dhigta iyo kuwii terminalka ayaa soo dhaweynay qaybta second ka iyada commission ayaa waxba loo fariisan doonaa iyo mar dambeyna soo gaari doonaan marka wax weeyaan arday iska tiro badan baa saakaana soo gaadhay si wanaagsan waa loo qaabilay macallimiintiina way u dhanaayeen oo way u joogeen qaybta caafimaadka aan haddaan ka hadlo agabkii loogu talagalay uu u dhannaa saaka hadday tahay farxalkii hadday tahay jaafeelada wixii ay aduun lagu wada farxanayay oo dhan waan u dhameystirnay caruurtana waxaan ku buurinay inay maaragtaanay soo qaataan maskigu ay soo qaataan xagga kale macallimiinta haddaan ka hadlo macallimiinta iyakana sidoo kale shalay baan qaabilnay ahayd oo brirontrigi wixii afka qalad lagu oranayay ay sameeyeen marka iyakana aad baan ugu burinay oon u wacyigelinay si maaragtaanay caafimaadka fuujignaan dheeriya loo muujiyo taasaa maaragtaanay wasiirkuna nagula dardaarmay markii uu shir weynaha noo qabtay waa hagaag wasiiradda arrimaha bulsho ee isagaarsiga qaran marwo uluufa ismaaciil cabdo ayaa waxaa maanta xafiiskeeda ku qaabashay danjiraha dowladda jaban u jooga Djibouti wasiiradda arrimaha bulsho ayaa si darar u soo dhaweysay safiirka dalka Japan waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Djibouti iyo Japan gaar ahaan xagga arrimaha bulsho wasiiradda arrimaha bulsho ee istaagarsiga qaran ayaa waxaa danjiraha Japan ay u soo bandhigtay barnaamijka horumarinta arrimaha bulsho ee wasaaradda madaxa ay ka tahay geestiisa danjiraha dowladda Japan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay xoojinta iskaashiga u dhexeeya safaaradda Japan ee Djibouti iyo sidoo kale wasaaraddaasi arrimaha bulsho wasiirka deegaanka iyo horumarka waara mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelen ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Japan u jooga Djibouti
wasiirka deegaanka ayaa si daran u soo dhaweeyay safiirka dalka Japan. Waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen iskaashiga Djibouti iyo Japan, gaar ahaan arrimaha la xidhiira daryeelka deegaanka iyo horumarka waara. Wasiirka deegaanka ayaa waxa uu safiirka Japan uga warramay dadaalka dowladda Djibouti iyo xoojinta daryeelka deegaanka iyadoo laga hortagayo saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada. Geestiisa safiirka dowladda Japan ayaa waxa uu kulankaasi tilmaamay inuu xoojin wada shaqaynta u dhexeysa safaaradda Japan ee Djibouti iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo horumarka waara. Waxaa ka sala warka dalka wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah mudane Yunis Cali Geedi ayaa waxa shalay uu gaaray xarunta tamarta kaawiga tamarta hawada laga dhaliyo ee deegaanka laga casalay loo yaqaan Olyenka. Wasiirka waxa kormeerka xaruntaasi uu gaaray ku weheliyay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi madaxa uu ka yahay. Waxaan halkaasi ku soo dhaweeyay mas-uuliyiinta shirkadda Red Sea Power oo mashruucaasi gacanta ku haysan. Injineerada shirkadaas ayaa waxay wasiirka tamarta u soo bandhigeen horo-socodka mashruucaas oo dalka u xambaarsan qiimo gaar ah. Waqtigan, shirkadda mashruucaasi gacanta ku haysa Red Power ayaa waxa ay hirgelisay bootoyada ugu horreeyay ee lagu talagalay in koronto looga dhaliyo hawada. Qorshahaas ayaa waxa uu yahay mid ka dhashay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan xoojinta helidda koronto dabiiciya oo ah mid ay ka faa'iidaysanayaan bulshada jamhuuriyadda Djibouti, iyadoo hindisaha dalku yahay in la qaado tallaabooyin lagu hirgelinayo mashaariic kala duwan oo tamareed oo loo marayo deegaanada dabiiciga dalku leeyahay, gaar ahaan tamarta xagga iyo olyeenka, tamarta dabiiciga ee ka cadceedda laga dhaliyo, iyo sidoo kale tamarta geotermiga. Qorshayaashaasi ballaadhan ayaa waxa ay qayb ka yihiin siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee arrimaha tamarta. Haddaba, wasiirka tamarta iyo khaladka dabiiciga ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in mashruuca tamarta iyo olyeenka loo yaqaano ee hawada laga dhaliyo xilligani meel fiican u marayo, walow caabuqa kama jagaalay 19 saameyntiisu ay qaybo ka mid ah mashruucaasi hakad u keentay, iyadoo xilligan la qaaday tallaabooyin lagu dardargelinayo hirgelinta mashruucaasi oo meel wanaagsan xilligan maraya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi oo warbaahinta wareysiisay isagoo ku sugan xarunta tamarta hawada laga dhaliyo ee deegaanka Lagcasaal ayaa waxa uu ka warramay qiimaha mashruucaasi ugu horreyn dalka uu leeyahay. Waxa uu yiri waa mashruuc weyn oo ah in tamarta hawada aanu ka faa'iidaysano inagoo u marayna deegaanada dabiiciga dalkeennu uu leeyahay. Deegaankani Lagcasaal waa deegaan ku wanaagsan buu yiri ee tamarta hawada laga dhaliyo, waayo cimilada ayaa taasi u suura gelinaysa iyo sidoo kale hawada deegaankaasi ay leedahay. Gees kale waxaa halkan uga hambalyeen buuri shirkadda gacanta ku haysa mashruucaasi horo socodka ay sameeyeen, iyadoo oo hirgelinta mashruucan meel wanaagsan u marayo. Waxaan ugu yeerayaa buuri in ay dardar geliyaan hawsha, waayo baahida xagga tamareed ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxay tahay mashruucani mid qayb weyn ka qaadanaya sidii loo baahidaasi loo dabooli lahaa guulo hore looga laa mashaariicda xagga tamarta. Dhammaantiin shirkadda gacanta ku haysa ee cid walba oo gacan ka geysanaysa bul hirgelinta mashruuca tamarta waxaan ku leeyahay hambalyo. Wahagaa ka isla warka dalka, xogayaha isboortiga mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa waxaa maanta xafiiska ku qaabilay danjiraha dowladda Turkiga u jooga Djibouti Mr. Levan Sankaya. Xogaye dowladeedka isboortiga Xasan Maxamed Kaamil ayaa si daran u soo dhaweeyay danjiraha dowladda Turkiga, waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen iskaashiga Djibouti iyo Turkiga gaar ahaan xagga ciyaaraha. Xagee dowladka isboortiga mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa waxa uu soo bandhigay danjiraha dalka Turkiga qorshaha ku aadan kaalingelinta isboortiga jamhuuriyadda Djibouti iyo sidoo kale xoojinta laamaha kala duwan ee isboortigu ka kooban yahay si loo gaaro ujeedooyinka horumarineed ee xagga ciyaaraha. Danjiraha Djibouti u jooga dalka Masar mudane Axmed Cali Barre Sabaatin ayaa waxa uu maanta la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar Mr. ama mudane Saamix Shukri. Danjiraha Djibouti ee Masar ayaa waxaa madaxa diblomaasiyada dowladda Masar Saamix Shukri uu gudbiyey waraaqihiisa aqoonsiga danjirannimo. Kulan ay yeesheen labada dhinacna waxaa lagu soo qaaday iskaashiga Djibouti iyo sidoo kale Masar. Sidoo kale, safiirka Djibouti u fadhiya dalka Masar ahna wakiilka Djibouti u qaabilsan Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu la kulmay xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta mudane Axmed Abulqayt. Dandira Sabaate ayaa waxa uu gudbiyey xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta waraaqihiisa wakiilnimada Djibouti ee Jaamacadda Carabta iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga u dhexeeya Djibouti iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta. Isla warka dalka haddii aanu kusii socono, wasaaradda ganacsiga ayaa waxaa shalay ku dhaqaaqday howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayo daryeelka qiimaha iibka maciishadda.
أو الغل كاس يا واحد وكبل عمد دجان كرزديكا دجمداسي دجان كرزديكا جاران حفظ هيرو بحفظ هيرو هاي راهدي وعن الكاسي كورمير ككهير جليش قارها وزرد جناح سوق قابلسن كورمير كلا صعد كإيب كعندا معيش هدا هورقالك لغو حقيقين يقيمها سي إيبكا عنادا أي واحد سعون دونان إلا يبشا نرماد كيغا سيدا أي شيغين مسوريين تا وزارة دا سي غنعسيغون وعن وزارة دو أغاقال لايدا هاي إن دوكامدا كوة ياري استوكولا كوة واوين باي تحقليان قوانا دا كصوابا حاي وزارة دا غنعسيغي كوة دن إيبكا معيشة دا قوتا داروريغا وآهميد وزارة دو أي أغوتا لغشين ندامكا لو إيبي أي تايميد إيادور ديكتين waxaan wareysi la yeelan la taliyaha farsamada wasiirka ganacsiga kaas oo inoo xuk bixiy inoo xuk waramay hawlaha kormeerkaasi ay ku dhaqaaqeen tirakoob ay ku tirakoobayso dhamaan meelaha wax lagu yibiyo day tukaantay day baqartay day maqaaytay meelaha cunada lagu yibiyo iyey tirakoob ka bilowday wasaaradu tirakoob kaas oo asmaxaya wasaaradu inay isha ku hayso qiimaha wax lagu iibinayo iyo tayada cunada si loo dayac tiro shicibkeena taas ay ku saleysan tahay tirakoobkaasi una socon doonaa halkan eeroma laga bilaabay maanta uu dhaadhici doonaa ilaa balbal soo taaban doonaa tirakoobkaasi uu sii dhaafi doonaa heejadaha iyo haddii ilaahay ilaa loo dhaafi doonaa dhammaan gobollada dalku ka kooban yahay baa loo dhaafi doonaa shaqadaasi waa shaqo weyn oo socota iyadoo ay la xidhiidho la dagaalankii cudurka dilaaga ee COVID-19 wasaaradda caafimaadka ayaa soo qabanqaabisay tababar ku aadan wacyigelinta bulshada gaar ahaan qiimaha tallaalka caabuqa si COVID-19 uu leeyahay tababarkaas ayaa waxaa ka faa'iideysanaya culimada diinka masaajidda caasimadda iyo sidoo kale kuwa gobollada dalka gudihiisa iyadoo loogu talagalay in bulshada ay ka wacyigeliyaan halista cudurka COVID-19 barnaamijkani tababar ayaa waxaa isla kaashaday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha islaamka iyo waqfiga iyadoo tababarkaasi ay qoontooda ka bixinayaan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ee ku takhasusay la dagaalanka cudurrada faafa culimada diinka ka faa'iideystay ayaa waxay soo dhaweeyeen aqoonta halkaasi ay ka kasbeen iyagoo hoose ka xariiqay inay la wadaagi doonaan dadweynaha qaar ka mid ah culimada diinka tababarkaasi ka qayb galay sidoo kale doctor Miicaad oo aqoontiisa ka bixinaya tababarkaasi warbaahinta xilli ay la hadleen waxaa hadaladooda ka mid ah shirkan waxaan galnay inaan wacyigelin annagu iyo imaamada aan wada sheekaysano aan wada hasaawno aan ka sheekaysanana muhiimadda taglaalku ay leedahay caabuqan taglaalku waxaan ka hadalnay wuxuu faa'iido wuxuu jirka yeeli karayo iyo wuxuu u keeni karayo tagalaalku faa'iido u leeyahay maahane wax uu dhibaato ku keeni karayo ma jirto taaban ka sheekaysanaynay imaamyadii aan u yeernay maanta wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda caafimaadka gacmihiibaysa saareen see imaamadu u tabiyaan warkan maanta kula sheekaysanay wuxuu ahaa inuu maanta tagalaalku ay dhibaato aan lala kulmin aan waxba aan jirin wasaaradda caafimaadku waxay tashatay inay imaamadii ay noqdaan dadkii tabinaya warka dadkii haddaan mathaal u qaadanay ingiriiska ingiriiska bilow dadku tagalaalku ay nacayeen imaamadii baa la dhexgeliyey bretradii baa la dhexgeliyey warkiibay faafiyeen waa ka tagalaalku si fiican buu socdaa yurubta maraykanka si fiican buu socdaa insha allah jibuutina waa ka imkan uu bilaabay si fiican u socdo sidaan way ku socon doontaa muhiimadda tagalaalku haddaan eegno wax faa'iido u leeyahay oo dhibaatana ma leh tagalaalku waad maasantahay bulshadeena maanta waxaan u sheegi lahaa oo wax muhiimiyad qura ay leedahay haddii dadkuugu jecel yihiin diintooda jecel yihiin inay istaglaalaan ee caabuqan naga joojiyaan ee caabuqan ka itaaroonaano istaglaala maanta waxaan halkan u joognaa waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shuun islaamiya wal awqaaf ayaa farmasiyo ay soo qabanqaabiyeen amba dowro ay soo qabanqaabiyeen ayaa waxaa ka qayb galay culimmo ilaa 30 imaam oo lagaga hadlayo wacyigelinta taglaalka oo inay dadku qaataan taglaalka doctor ayaa meesha ka hadlay waxaa la macneeyay inuu taglaalku una problem lahayn wax dhibaato ah lahayn oo qofka bilaadanka u lahayn marka waxaan ku wacyigelinaynaa been kaartiyada iyo xaafadaha masaajiddu waa laf dhabar bay ka yihiin
marka imaamiyada iyo dadkii ka qayb galay aad bay u soo dhaweeyeen insha Allah ta'ala waan ka bilaabi doonaa masajida dhexdeeda in maaragtay laga hadlo oo diktoro la keeno oo laga hadlo inuu maartay taglaalku oo caafimaadka qayb ka qaadanayo marka waxa ku boorinaynaa in laga qayb galo taglaalka وهجاك اسلام ورك الدلك أردت قبل كأبوك يا وحشرة كل عامين دكتور ده وحبرشة أساسيا مسؤولين تو قبل كاسي أبوك وجوه الرية بريفيجا حاجة بريفكتير كيستك الحاجة مع القبلات كذا وحى بغداد دكتور ده وحبرشة كوي لما قال هذا حرام قبلات كأبوك يا والله كل ماي مسؤولين تو وسرد حبرشة قرا كتبرك عرفتها وقبل سنة قبل كاسي أبوك مسؤولين تو قبل كاس وحى يقارن دكتور ده وحبرشة يقول سنة دكتور عصب بالعامية لما يكون كوي لما تلا لما يكون لبي لما تلا أردت ده يستوك لما أن بعد وحبرشة هير قبل كاسي أبوك ورجيين قوله هرلاك جاران وأنا أحس تكحر يقين ما ملك مسؤولين تقبل كاسي حاجة ما ملك بلد كحاجة بريفكتور كمان أي تاجر اللي قلت دكان بعض وحبرشة قبل كاسي أبوك سيلو جارو جدوين كحاجة وحبرشة دلك قبل كاسي أبوك دكسيد وحبرشة كويا لا يا واحد لجارسي أجاب كل غوت على قال كورتوجا عبوك كوبيتش قال له تبان سيلو كورتوجا هل استع عذر كدلاء قال كوبيتش قال له تبان أردت قبل كمين نما دخل يا واحد شرعي جونا كل عامين دكسيد وحبرشة قرها وحبرشة أساسية قال هذا حرام قبلات كدخل دكتور وحبرشة كوي الله يا واحد سوكر ميري وفت بالله أنا ركز عليه وسرد وحبرشة قرن كتوبر كعرف هذا إيشدو كالمسؤولين تقبل كاسي دخل إن كبدا سقال كون يلح بقول أو أرضية يا واحد كل عامين دكتور وحبرشة قبل كاسي من دم بعد دخل قال هذا حرام قبلات كدكتور وحبرشة كجرب أبكوي يال حلا بقدر مسؤولين تقبل كعشية وحلاقوس وقعدت شد اللوح وجل لها إسكاش جاود الحياة بعد وحبرشة استوكل مسؤولين تقبل كعشية يدو هدف كوي هاي إن لدردر قليه وحبرشة ده هير قبل قبل كعشية داخل السنة تجوا ناكسن سنة كان أردت أقول قاعدو سنة شو كبلامي وحبرشة لا بكون كوي لا باتن لا بكون لا بيا لا باتن وحان وليس اللي يرنيد قار كم ده مسؤولين تا وحبرشة ده قبل كعشية داخل أو كور رمي ندام كسبان وحبرشة الله ولا مي قبل كمان دي ما ده يدخل. أصلاً يده قريتان كوجيبة ساكا كوبيجنيد بشرة شنتي دي بعد سبتمبر. كل كا قبل كيجا دخل ساكا وها دروس في المدرسة ده أقدر أري أرضي دان سجال كون يلح بقول قبل كسرد أودني. أرضي ده شيء وهاي هو كلا قيب سناين. إن المدرسة ده ولح يلواتن فصلها يو. فانت سيدي دي لباتن اسكولاد هوسا يليح كوليش يي ارده داس كاكمليد سيد دمانتو ارده معلمين تي اسكولاد هوسا دان كو ودا قرنينا دمانتو دوي ودا جوغين انكو او اي حالك نو هيلينيان كونسير رجنال كي يو انسبكتر كي دقمدا اسكولاد هوسا دان وان سو ودا مرني واح معلمين او مقرن ميجرين تانا waxaan ku mahadinaynaa wasaaradda noo dhanaysiisay hawshii degmada xaq macallimid xaq qalabkii alaabta ah fasalada iskoolada kolka waxaan ku buurineynaa ardaydi sanadkaasi inuu Ilaahay noo dhigo sanad barwaaqo sidii mararkii hore taba resultaad fiican ardayda ay u keentay ardayda gobolka Carta ayaa waxa shalay ku laameen dugsiyada waxbarashada aasaasiga magaalada xarun goboleedka Carta dugsiyada waxbarasho ee ku yaala ee waxa soo kormeeray wufti ballaaran oo ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka Toobarka Cirfadaha oo ah kormeerayaasha gobolkaasi Carta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Carta oo ugu horeeya prefect gobolkaasi mudane Maxamed Sheikh oo Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Carta in ka badan 8000 oo arday ah ayaa gobolkaasi Carta ku laabtay waxbarashada kuwaas oo jawi wanaagsan oo hor leh waxbarashada u guda galay قبل كاسة عرتا جوي هورلا وفرحادة ايه كم يقضين اردي دا مسؤولين تدوكسيد وحبارشو يشيدو كالي براياشا وعنا بريفيقا قبل كاسة عرتا حلي وقاري دوكسيد وحبارشو وسندوسيد كو عصوبة بلامي اللباكون كو يلاباتان لباكون يلابي اللباتان وقرجي يقولو هولا دامان اردي دا وحبارشو دا كل عمانتو قبل كاسة عرتا وعنا كرمير كاسي وقبسما جوي هارسوري ايضوان وريس اللي يراني قيمة كم بدا مسؤولين تحق وحبارشو دا قبل كعرتا إلا وعاء إلا كرتا إلا ركشة إلا
لوك سفع مسكول كورع يلك مسكول كوي بالقلين معلمين توي جوجين أنا خنوا ما قرب جوجني and security وانو شغني and covid نفكا ما تسخ لقادنا يو واحد سوا كول قلني معلم أبساني مجرين أرض أبساني مجرين uniformي كنا ما تورون تري بريبو يقادنا يان ويسو يبسنا يان بوند بوند بحنجر لوكر دقي بارون دلف كيبسنا سي جبتو دارين ay dadku soo iibsan halka ma baa shaqo boodafood uga sameeyay halkan baa lagu keenaya halkan way ka iibsanayaan waa hagaag in ka badan 6700 oo arday ah ayaa waxay ku laameen waxbarashada aasaasiga gobolka Tajoor ee qoyiga dalka ardayda barayaasha masuuliyiinta dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale dhamaan waalidka ardaydaasi ayaa waxay ahaayeen mid jawi wanaagsan oo farxadeed ku bilaabay sanad suudka cusub ee 2022 gudi balaaran oo kamid mas'uuliyiinta gobolkaasi arday sidoo kale mas'uuliyiinta waxbarashada u qaabilsan gobolkaasi Tajoor ha ilaahde ayaa waxay booqdeen dugsiyada waxbarasho gudoomiyaha maamulka gobolka Tajoor sidoo kale mas'uuliyiinta xagga prefecture-ka gobolkaasi ayaa gaaray dugsiyada iyadoo sanad suudka cusub ee bilaabay ardayda u rajeeyay guulo hor leh xagga waxbarasho waxaana ay booqdeen dhamaan dugsiyada waxbarashada ku yaala magaalada xarun goboleedka gobolkaasi Tajoor waxbarashada heer gobol ee gobolka Tajoor ayaa waxay tahay mid dardar ku socota sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta gobolkaasi waxaana hoosta ka xariiqeen in baaxadda waxbarashada heer gobol ay kala shaqeynayaan sidii loo hirgelin lahaa ujeedooyinka hore u marreeday xagga waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha kormeeraha waxbarasho ayaa warbaahinta la hadlay waa lagu noqday ardaydii macallimiintii dhamaan way wada joogeen jawi wanaagsan ay farxad ku dhahantay baa maanta dugsiga loogu loo galay waxa dhibaato aan ka aragnay ma jirto ardaydan waxa lagu soo dhaweeyay inta ugu badan dugsiyadii dib loo jidiidiyay dib loo hagaajiyay looga shaqeeyay lagu soo dhaweeyay si wanaagsan maanta galitaankaas nagu dhacay aan maanta nagu cusub in ay nagu soo biireen xaggani magaalada Tajoor laba dugsiyo jidiid laga furi doono iskoolkii Biilangi iyo iskool kale oo jidiid oo waxbarashada hoos lagu talagalay ay nagu soo biireen dugsi kalena magaalada Rande laga furay waxaan hambalyo gaar ah u jeedinaynaa wasiirka waxbarashada Mustafa Maxmuud ayaan u jeedinaynaa hambalyo gaar ah u jeedinaynaa iyo autoriteegi magaalada prefeegi iyo president conseil regionalka iyo kuna garab naga siiyay si maxaan kula iskoolada loo hagaajin lahaa loo nadiifin lahaa nadaafadoodii iyo kana mahad gaar ah ayaan u jeedinaynaa waa hagaag xubintaasi xagga warka dalka ugu dambeysa wararka dibadda qodobka ku door karoona hay'adda caafimaadka adduunka ee marka magaciiga la soo gaabiyo loo yaqaan MS ayaa waxay sheegtay in xilligan laga cabsi qabo faafidda saameynta jeermiska lagu magacaabo mi oo ah jeermis baan kaas oo laga arkay dalkaasi Colombia horaantii sanadkani 2020 gaar ahaan bishii Janvier dad fara badan oo u dhashay dalkaasi Colombia ayaa waxay u nafwaayeen jeermiska cusub ee dalkaasi ka soo baxay ee la yiraahdo mi iyadoo ugu yeedhay hay'adda caafimaadka adduunku ee dalalka deriska la ah ee qaaradaasi Latin America inay ka fojignada saameynta baas ee jeermiska cusub ee ka iifay ama ka soo baxay dalkaasi Colombia waxaana qaaradaasi Latin America hay'adda caafimaadka adduunku ay sheegaysaa in la gaarsiin doono dawooyinka lagu talagalay xakamaynta caabuqa si COVID-19 iyadoo jeermiskan uu yahay mid saameyntiisu ay baahan tahay sida jeermiska deltaha dalkaasi Hindiya calaamihiisu ay ka soo baxeen waxaana hay'adda caafimaadka adduunku ay sheegaysaa in laga xijaabto dhibaatooyinka jeermiskani cusub uu u keeni karo xagga bulshada xubintaasi ayaa warka ugu dambeysay warka waxaa idin akhrinaya anigoo Nasir Cumar waxaan mahadcelin saxafiyiinta iyo farsamada qaaninta kala qayb gashay hirgelinta warka tubinta Tooska TV-ga caalamiga Djibouti warkan war la mid ah tan habeen kale isku iman doono saasiyo nabadgelyo